Soomaaliya waxa kala fuqi doono iyo Ethiopia qaybaheeda galbeedka ah qaybo badan oo Ethiopiaanka kamid ah dhulka Oromada ahna Soomaaliya soo raaci doonaan Soomaaliya oo qayb kamid ah Kenya wadato oo qayb kamid ah Tanzania wadato oo qayb kamid ah Mozambique wadata ayaa waxay ka go'ayaan qaaradii weyneed jasiirada noqon doona laakiin jasiiradaas waa sabeynaysa waxay u socon doontaa India inay ku nabanto adduunyada sideedaba waa blockyo plates allaha plateyadaas waa dhaqdhaqaaqan waa socdaan waa qayb kamid ah adkaha dhulka hoos mantalka ah iyo adkaha kale karastiga la dhaho waxay dul sabeynayaan mantal iyo koorka dhulka ubucdiisa oo dareerayaal ah ubucda hoose ee gudaha ku jirtan waa adke oo bir inaykel ka samaysan oo xadiid ka samaysan marka qaaradda Afrika aad u jeedid kulligeed waxay dul sabeynaysaa waa hal plate marka waxaa loo yaqaan plate tectonics in dhul gariir uu dhaco in tsunami uu dhaco in vulkaano ay samaysanto in trenches godad aad iyo aad u dhaadheer badda salkeeda ay ka samaysmaan waxyaabaha soo in buuro ay samaysmaan waxa soo idin waxa xukumaaya waxaan hadda aan sheegayno plate tectonics ayaa xukumaaya saxankaas aad dul saaranahay saxanka ka meesha iska taabanayeen markii wax yar isheerdiyaan dhul gariira dhacayo mararka qaar meesha iska taabanayeen vulkaaniyaal waxa ka qarxaya mararka qaar markay istaabtaamida kor u soo kacaya badda biyaheeda kor loo soo qaadaa hir 100 mitir ah ama 150 mitir oo socdo oo tsunami loo dhaho ayaa xeebaha ku imaanaya waxa soo idil waxa xukumaaya arrimahan dilaacan marka geeska Afrika ka socdo oo loo yaqaano Rift Valley the Great African Rift Valley allaha waa dilaac waqtiga casriga hadda aan noolnahay socdo wuxuu ka soo baxaa dhulka cafarto ka soo baxaa asagoo triangle amal ah wuxuu maraa Ethiopia dhaxjeexa annaga Soomaaliya waxa naga qusayso dooxadan loo yaqaano dooxada riftiga oo hadda city gobolka city meesha lagu diraa cafartii Soomaalida isku haystaan ayaamahan meeshaas ku aadan tahay dhulka marka soo baxdid Addis Ababa ka soo baxdid oo aad timaadid Nazareth aad soo martid dhulka hal jeer u dega marka marka dambe waxa arkaysaa meel yar oo webi u eg webigaas waa bad samaysmayso way hadda dhulkan si tartiib ah uu fuqaya gabal ayaa fuqay gabal kale ku dhacayo waa India hadda meesha ay joogto ma ooli jirin India markay go'day waa safartay koonfurtay aaday Madagaskar raacday iyadii kala soo fuqeen haddana safar kale dhinaca waqooyiga samaysay oo waxay ku dhacday plate kale saxan kale oo Euro-Asian plate la dhaho ayay ku dhacday buuraha Himalaya ayaa samaysmay waqooyiga India buuraha adduunyada ugu dhaadheer way welina waa si dhaadheeraanayaan annaga iyo jasiiradda Carabta Saudi Arabia iyo Oman iyo Yemen iyo Imaaraat dhulkaas ay shabah jasiira al-Arabiya waxay ku dhaganaan jirtay Eritrea iyo Soomaaliya waa kala fuqeen marka Soomaaliya waqti waxa soo maray ayna bad lahaan jirin 180 milyan ka hor Soomaaliya bad ma lahayn dhulku waa isku dhaganaha soo waxa ku dhagan India oo ah dhinacan Puntland iyo Galmudug ku aadan dhinacan kale Madagaskar ku dhagan Madagaskar iyo India gadaal waxa ku dhagan Antarctica iyo Australia marka waagaas haduu bani aadam noolaan lahaa bani aadamka ka lugeeya xamar waxa u suurtagelaysa Australia inuu ku tago